يعد كستون دقيسني سوا وسلام يا وحنا يا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كديب مركب قهر رئيسة أنا قلنا القضاء كهاد ليا مدوا حويا كوني يستاك تمرية الصومالي الآن إلى مقدس تهي نبت قلية ده هي إلى لين تهده وأنا قطها غير سنة عيد صفر قلي سنة ما أقولين يعد لبطر نقلع وعدة من ما أقولين وحنا الله دتك السيدة قلوني ما ضعوا هاد ليا إن السيدة جبت أو هاد لهين عروره يوم ضدكي أرمي أي خاتي كتاجي هين وما توحي وحكت السنة يقولون كل هالجلينة سيدا حيوط ضدك واحد لي أنا لقاعد كرين أقولون ما هذا الكع ضدك وان كل هالجلينة عندنا جذب وما هينه سومالي لان عدي على عدنا جذب وهاينا باي نجح هيسامشت نبض بانو لنا هاي نبض بانو كلنا ولا هاي شرف بانو كلنا ولا شرف بان وحينا نوحن لنا هاي ولا ليال أفسو مالي حمد عطس كقار كصوب حيسا إدتي والأم قشابر هالي أكار نقطو وآي إن بدن بالي دقيستي دي واحد دقيسين كريا ماها وحسيس عم كريا ماها مدحوينها تمورية السومالي لان مضانا موسى بيحي عبدي هرانوان وطاقير سنين وآي هدي ومدح نوية هايو تلك إلهي مضحو قرد لقاي مدحوينه إنا وانو طاقير سنة هاي هرانوان وطاقير ري إمي كروان وطاقير سنة هاي هذي أرضت هاي هذي نبت قليه ذي نحن كقرب تاجنا هاي أي تهاي وانو قطع غير سنة أرضت فريد ودر وانو قطع غير سنة هاي مده حوين إني مدي سوار قطع غير سنة هاي تطبع وحي آدي آدي قهضلان أيان لو قدر ماي مده حوين ياشي وطن كصومري إيرس مال لا صومري مركين كصوب بلونه ظاهر رياله سيريو نين آن إنتا سو غور لو كردين مجرتو مركا للي أيان لوغو طريم آيو ورمي ساقا قالا ميساي ساقا ميل قارا لوغو ميسايا واللو كردين إنتو دولا لو كردين ياولي با عيدنا أمد ديدي كرتو حيرنا أمد ديدي كرا شرعينا أمد ديدي كرا وحانان اللينا هاي وار أفلقا تده اللي اسكتوتو ونبت قليا دا عوضا إلا شنو oo af Soomaali xumada miidiyaha laga soo deynay anagu cidna aflagaadeen maynay dadka aflagaadada wado aflagaadada joojiya Soomaali la way siman tahay nin waliba xisbigu doonaa buu taageeraya anagu isagaan u taageersanahay qaar kale oo xisbiyada kale ay taageeri doonaan waa wax xisbiyada loo furay kuwa la furanayna qaar uun ba taageeri doona war waxaanu leenahay af Soomaali xumada iyo hadalka xajiinta le miidiyaha la isu marinaayo iyo nabadgelyo daraanta هل iska daayo balan waxaan ugu qaadnay cidii nabadgelyada ka soo horjeedtay Soomaaliland waa inaan meel looga soo wada jeesto taasa Soomaaliland u balana hadaba markay noqotay waqtigii uu yimi guushii iyo rajadii shacabku ay noqotay inay cagta saareen wadadii guush ayaa la damcayeen la wajahay loo jeediyo oo dadkiina la isku jeediyo umadna la isnaxsiyo ururo iyo barnaamijyo kaana lagu mashquuliyo xisbiga waxa lagu talagalay sidiisaba inuu laba doorasho galo tii koobaad waan galno de madaxweyne adiga ku guuleystay tii labaad baan hadhay haday maalin naga dhiman tahay hal maalinna ma aqbalayno in wax kale tanan wax kale yimaadaan isbeddel kale inuu yimaadaan ma aqbalayno doorashadii xisbigan wadani iyo xisbiyaduba markoodii labaad ba hadhay waan gelayaan hataa hadii aad ku wadeen aad urur furto xisbigu wixii ka dhinaa weyn loo dhameystiro haday maalin ka dhiman tahay weyn doorashadi galo waxa ku leeyahay madaxweyne nimba wuxuu geel bul ahaayo hal baarintay hashiirintay hal dabala oo geelis kamida ayuu garan waayay inay hashin riman tahay iyo inaan rimanayn marka wuxuu dabalay ama rimano ama harimanaan geela guuga dhalaya dhali doona baan kugu tirinaya madaxweyne ama diid ama hadid ama hadidin annaga waxa naga go'an oo diyaar u nahay inay doorashadaas u dhacdo oo doorashadaas u dhacdo 13 November aanay maalin ka dambeyn 13 November na haday noqotay maalin laga naxayo annagu waan ku farxayna taas aanu diyaar u nahay taas aanu rabnaa inay dhacdo xukuumadii dalka iyo dadka baan u dooranay wixii aan dooranada ka baydhay bal waxa dadweynaha Soomaaliland is weydiisan wax macluusa saaka taagan
يا أبارها يا سحر بركة كهلا ما عرفتين هل كانوا حكوا شفتا إن أنا ضفت يدك عندنا ودم غني وحن راعنا يا إن ضلك ده شرعي ولي شرعي قد ضلك ولي هاي واكو مدحوينك ويا هاي واك النبض جلية دك شفتو واك كلا دم بنت نوكيني واك سومالي عندرني واك ون مان أن وفود أون أفريقيا كتيرين أن كوغاني أبطو موسى واحد كلاي أفريقيا سقاسن كي مركي مدحوينه إن عقال مدرك مدحوينه كاها لبعض تدي كده حدا دو سير كده داخلية هذا إن أنا يسوي كوكور رعد إنكو صوت ترى هذا واللي جسمي ما أنت مدحوينات بالمنات هي مرحومة كراي أبتين تصور تبتين ما كله من ده وكل شيء جي وحنا كل شيء جي دور سدي ورورو ترى ده بس أنا واحد بس اللي بده ورسو صوص صار تلا بده حسبي ما أنت ركب بقميصو إن ورورو الفرو لكن واحد ميسو كتير تاعه ويقول محارين كذا صعب كلو تما دان حيل الكتيرين وحوي مدينة واحد دستوري من واحد وردور الشيء دستوري هاي ذي مدحتوية ذا هاي أيان ساكا عندي برا ريا تيو أوريدا ود بيسن هران صورة ريا هل كان كلي بنك بعد دونيا ذاك ما عندك لكون نولين مكيل جابه ذلك هاي نجا بربرين dibaacada dalka ka jirtay umada haysta ee sixir bararka ee cashuur kororka ee meel walba taagin ayaa qurux badnayn qabato waan kugu aamanaya labada doorashada ee isku sidkanay maanta waxaan ku leenay khaatumada wanaagsu doorashada qabo ku dhiiro ka baqan sharaf iyo magac kaga tagtay intaas aan ku leeyahay madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay ee uu ku fadhiyaa kursiga dalka ee lagu doortay waa qodob sharci hadu sharciyada dalka jabiyeena isaga dalku gacantiisa ku burburi baan u leenahay madaxweyne anagu tala ku siineyna oo midna steex kula hadlayna saddex doorasho isku jira laba waa xeer midna waa dastuuri ta dastuurki waa ta koowaad dalku doorasho diyaar u yahay dalku doorasho yahay madaxweyne waxaa la hadlashay commissionka waxaa tiri soo diyaariya waxa laala wixii idinka dhiman way soo diyaariyeen waxaa tiri waa iga diyaar wixii aniga gacanteeda ku jiray waxaad ku xijisay u taga beesha caalamka ta dadku ay diyaarka u ahaayeen waa doorasho inay dalka ka dhacdo qodobaad adigu nasteex mooday laakiin ku duminaya keligaa kuma duminaya dalkaa duminaysaa madaxweyne madaxweyne ahaan maysid shuruucda dalkaa dabmuliso taasaa ku leeyahay ma ahaanaysid madaxweyne haddaad shuruucda haddaad mooday inaad keligaa nooshay ma noolid waxaad keligaa doonaysana kaa yeeli mayno xukuumaddan maanta joogtaa waxay baratay tanaasil fara badan oo laga dhaqaaqo isku soo taagaa ku yaraaday waa loo dulqaatay waa loo samray beelo soddon sannadood bur afka lagaga hayay oo lalahaa car soo gala ayaa samir qaatiyay xigaalnimo iyo wanaag xumaano hore ayay damqayeen hadallada imika baxaya nabar rabogsaday bay dhaymi ka qaadayaan waxaanay ka soo baxaysaa arrintaasi xarunta madaxtooyada kama dhaxayso iyadoo dalku doorasho u taagayay oo doorashada madaxweynaha u taagayay oo tii guurtida u taagayahay ayaan dhaafayaa oon urur furayaa caruurtana looguma shakeeya dumarku yaqaanaa bal xidigaha toddobada ah dumarkuna way yaqaanaan war caqliga wax galaa oo maraa loo baahayay madaxweyne ee looma baahnaa ku dayis bini'aadmiga iyo reeraha hadba cid lagu dayo xisbiyada oo la danqo xisbigii kulmeena wax noqday hasha geela cuntay cabaada maray kraysal baarlamaan caayaaniyo maray xisbiyadii caayaaniyo ayuunbay ka dhammaan leyin wax ka sheegaan war dalka hoggaan baa laydinka doonayay waajibkiina guto ha ka baqanina doorashada annagu ka baqan mayna urur la furo laakiin xilligeed ha gaadhaanu leena war waqtigeeda haya hal la furo diyaar baanu nahay laakiin iyadoona gaadhicda nagu qasbi karmayso
إن أور لفرو من يلينه ما نقبلينه هدي تاني كده مثلاً نقبلينه وحنو كحنا تهدي مشروع وحنو كلنا مدحويني شرعية ضلك بصنعه هذا هو جامني هدي دون تنا ذيك هدي مسامات وقعدتك هي هدي دونا كي تيجي سنة ذيك تيجي شرف كويا لنا هي هدي حمان كسم سنة ذا حمان تكوت على لا بلا تاريخ قد كويا لي كي أي كلا نقطة قل أنا قد يربان وحى وحكلو لي بيش قرحتيس ورهدي إلا بيدين ديق وين إيمان لا ويا البتيني توكي لا بالي دين ما تور نفر لحقو كين كرتان عقلي يكون من كرتان حور نفر نيك قرحتين تور دقاقي لا بحس بله وأنا عدي بها يسنين إيه أنتو تغيري ماذا حوين أور نفر حو الدنيا إيمان كالله كا قادم لين هاس نمينا مثلان نقا قرحتسنا ماها من النمثلو مقع عيقنا قانا أوما قلمو مقع عيقنا ماذا حتويدو قل مايو كون بريتك مايو نيك النوع عاسم ماها نقا لا بانو لين هدانو حكترينو أما آنو صوصارينو أما آنو مدحوينو كدقينو أما آنو إيبقينا نلاب حسبانو لينو لابد بان نقا قامنا سوما اللان تذكالك كالاك دحي حتى بترسين نقطة روحان لي إيمانك يا ناس كقاديني منك حس بدوني وكان كوتر أو حكتر وكون قال قلب كجور هي يعني كهل يا وحوي وحان لي مدحوينه عن وجور سينا يا مدحويني عقل قل يحدن كي ما أنت إيب قل مايو عقل قل يحدن كي ما أنت إيب قل مايو إد كاي اللي سب قرتو يو إن ما أنت كده تسو مال لأن إد كاي اللي سمت شرتو هدي إد بقرتو يو شجعنا سنة أنا قاش شجعنا لهين لكن وانا سعوني ما أنت ما كانوا صار نقضه قلب كشر إجاله سكوها يو اللي ليه ولا سكوها يا كل واحد بدن أو ده صان أو قلب كعكب حسن نوي كويس تراني وحلا يمدح وين قلب كاسو وحنا هو الدستور هو الدورشوي كين دورش لقب توا الدستور وقلب دستورية وحنا كلا اللي هذا فروست أصحابته وحسن هو حير مال قلب دستورية يا لو حير إن لقوم مرمو وخلط ما نصعونه يسو حير كانوا صار نقضه يا هدي وأكيد مدح وين أدوك كوريا لي حير كاسو أدوك كوريا لي أدوك كاسو نقضي الله قلا وسعلي إذا نكون مقصبين حقنا لقوم هين وأنا صحيح كرسي وأنا جدي كرسي أدوك سعلي سيدا أدو سعلي سيد مدح ويني كقهر وكذا بيمانين تي وحوي أنا قلب كده دستوري ها ها إن دورش لقبته هذا تاي مد قرتي هذا تاي مد مدح ويني هذا تهاي أنت هوا إن لقبتوا أيها الدستور كقرن سدوا سوكل هريان أو كوبي صدق ما يوهر ريسو وتهاي كحقت تأيلو فديا أو إن لقبتوا هدي هذا قبل ويدو وأتصدني مكان وأركي إنه أيها روتوس سعتنا واحد تجد دون تاملكهم وحن لا يا هم دحوينها لباح لبات لبر رقود لجمع وضك إياه لي لكن لباح لي هذا لبر رقود لجمع وضك إياه ما أنت واحد هو يمدح وين صدق سنود بتكسر أيات سوي ستين مش سوي ستين أو أفردين ما أنت أو أي بتهاي ما أنت يدي إن عيد لقول شو اللي هذا أما كعونة أما كعيدي أنا والله إن أنا أقبلين وحلا أقبلك رأي وحلا قلبي مسكح يدي ما أنت قيقة من دقيقة ميسو وحن كلها هاي ما أنت وما أنت يدي هنقد يدين ونقد ونقد ده حجر ده مده هدي نستحق قلوا ينده ما بيتجي waxaan kula yimid hawleen intii lix iyo sagaal shaki naga dhimatay naf iyo maal wax ka badan naga biximaayaan dadka waxa weeyaan intaas la adiga kula yeeyay kugu tartegi maayo faysli xisb faysli arhu waxaan leeyahay in badan baad dul qaadateen dul qaad badan iyo wax badan ba sameeyseen midan casimo madaxweynuhu u arkay umaydan tal waayeen umaydan taag waayeen umaydan tala waayeen maanta waxaan kula yeeyay waxba ka aqbalina wixii sharciya sharciga umara wixii intaa dhaafsiisan anaga idin joogna iyagana intaasan leh inta waxaan ku darayaa oo aan beesheeda u sheegayaa halkan waa kuwa fadhiya maanta innaga soddon sanoodu baynu galbaabka garaacayno waa inta albaabka u taaganay laba xisbi oo xoog labaynu leenahay labada xisbi oo xoog galay waxaynu ku weynayna urur maanta ku heli mayno ballanteena waxa weeye nin reerkeenna oo urur furan kara ma jiro haddaynu aragna talaabaha laga qaado inagaan mar shaqaynayo waxaan leeyahay maalintii baa la maalintii inuu soo gaarno kursiga ku soo dhownahay baa arintaas u timaada iyo muranka iyo isqabsigaas taas waxay noqonaysaa meesha balayno ogolayn deeniguna waxa weeyaan midna baan kaga bixi karaa midna balayno uga baahan yahay inagu xinagu laba maanta xisbile oo midna ku xigeenka waliba kiis saddexaad kulmiina ku xigeenka inaan la in maanta laynu ku qoqoyo ururaha la furaya ima qaar inaga ay noo soo waaridaan waxaan leeyahay waa mahlal haaraana ninka maanta garxadisa ay ilaahay xisbaan furanaya wallahi inuu xaaran yahay oo ay mahlal tahay oo aanay xalaal hayn arintaas ما أقبله إنه ضيع شو دين أنا كا
تاسنا واتا انت تاسن كسو جاب جابني يعني غورت هذا الكيجي هدي اللي جت جواي وحنا كدر إياه بيت بحال دقي استمك إيساد وقرن ما يوحلها بيش وجو حو جبلا أيان ويدي ستي أيان ويدي ستي إن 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 أصحاب تلفروا رجوا عن شبيه ولي هاي أشياء كور عيار يعني وأنا ركي وحلا يعني وهرت وحلا هاي قبل يباها قبل يباها وحوها وحوها قب عروتي قب عروتي إن جميل على ولينا يا أري يكون ومين عاوز سنة هاي وحلا عد يشيل كور عيار سي عد قبل كور عيار سبوا اللي جندونا هذه أنا وسلامتي أنت سوك سوك بقول دستور كادي لي لالي وايو ده وحمد مشريان إن وحوي لبعض الحسبة معارض كانين بدن بي تناسلين إن بدن بي طلقاتين إن بدن بي ضد خوت ثورين يدل كبا وحلاه وح تناسل كبدن يمر الدخوني ما دل هو يقانا يوين ثوراله وحلاه شعب بدن بالي دين مدة سومالا لديك تاجر سنتي وتناسل دم بي فيصل يعري هم ماشيين يحرسوا تناسل دم بي وحبان وثورنا دم بي ما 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 صعنص إن وحلاي مدحوينة دستور كهلا يلاني دستور كهدي لا يلاني وياه وحب تشريه وحلاي مدحوينة نين أم بضي هل كي مروى ولا كهذا ده إن وكام تدي وكام ري وتدي هرقو إن حسبي هذا لفورة يو وحكة صهر يسلا بدورشوا دورشي دي يودن بيسينة ترى ما أنتوا صهر مرينا يا شرع دران وارقنا إن ده واحد دستور كت على نماها waxa kala inta ku daraya niman leeyahay habeen dhawayd bay u tageen madaxweynaha oo aan aad u cambaareynayo oo magacayaga sheeganayay oo aan naga soconin oo leeyahay madaxweynaha u tagnay raheen xisb noof garxajsley mar rabno manalihiin labada xisbi baan leenahay ee u cid iyo wadani xaal xisb kale noo soo korinaya marka tan kale ee waxaan ku daraya nimankan nin shalay haystay asaguna عبد الرساق خليف أو أن وسير هاي أو أن تليع عيدان هاي أو أن إن وحلالي وحيه هاي بركا وحلالي حكومة دالو وي أنبطي إن وسير دالو وي أنبطين عيدان كاق وي أنبطين حكومة دي سومال لامبا والله أنبطين سيدان اعتراف كوي من مايو بيلان عدالة دي كتيرين إن لا اعترافو أنا قابر ربين أنا قابر ربين بيل يدو شرع الدراء وعدال الكتاب هذه اعتراف لسان كوي ما دو تدكو سيبا بايا تدكو الجوسي استاجي وحنا نملاين يعني عقل له أو دي ما أنت بيش هالك فرد كدرش أو لبضع حسب قرنة أو هايستو أرك هي سيدا لولت عامليو إن أنا حسب إن أنا أورو فرطة أص عنينه مرا شرعي لجوف شريه ويهاي أورتي لجاديد قادن تري ور أور بينو أرك تري لجاديد قاته ninka weyn ee siyaasiga ah ee maanta dadkan u dhashay ee mustaqbalka dalkan ka sugeya ee la gaadid qaadanaya waxaanu leenahay waxa ka waanto urur lagu furayaana ma jirto wax way kuwi ka horeeyay xisbiyada qaran habaad arkaysa nooc loo taamulayo inta waxaan leeytaa midna shacabka garxajis baan leeyahay warbaahinta labada xisbi qaran ee albaabki madaxtooyada taagan ninka ururka u soo furanaya ayuu u soo furanaya cid taageeraysa waa ayuu u soo furanaya ina taa idu kula ku baraarugsanaataan oo shucuurtina ka muujisan isaguna ka siyaasiga isweydiyaha halku u soo furanayo taasna horta wax weeyayadana in lagu fikiro wax badal iska weydiyaan ku talin laha qodobna muusan leeyahay een muuso een halkan dadka ka hadlaya ragga halkan ka hadlay iyo maxaa ku raay inta samadoonka ahiba maanta waxay ku cilcilinaysaa sharciiga sharciiga lagu dhaqmo sharciiga lagu dhaqmo war sharciiga hadii lagu dhaqmo way waxaanu kulaanay iska soo mar waa kuma bax marika doontahay hadaa sharci darada doonaysana waa wad lagu wadi hadaa sharciga doonaysana aday dan ku tahay dalko dhan bay doonto een waxa weeye geeska afrika maanta qaska ka socda dhamaantoo doorasho buu ku taxaluqa etiopia doorasho la isku maan dhaafay ba imka dhibaatooyinka ka taagan ka dhacaysa soomaaliya waad ogtahay halka maanta arintu taagan tahay doorasho la isku maan dhaafsan yahay een maxaan ku dhahay kiin iyo tii hore ka dhacday iyo tamaanta ka taagan intaba waa maanta tanna inaad tii mid la mid u soo rarto oo geeska oo dhan qas geliso adduunyaduna way eeganaysaa dadka halka ku noolna way ka ilbaxsan yihiin waxyaabaha halkaa ka jirana way arkayaan
adigoo madaxweynaha waxaan ku leenahay halka kuwa dariskaaga waxa ka jira dhowr waxa ay dhibaatooyinkaasi ku yimaadeenna hoos u eego dhugo baan ku leenahay haddaad iska indha tirtana waxa weeyaan dee waxa ka jira saameyntoodu ilaahay ha naga hayo wixii xune way iska imanayaan adaanay gacantaada iyo magacaaga ku shaabadoobi doonta taana muusan leh erey kalena waan leeyahay muuse u celinayo beegsiga madaxda haddii madaxda la beegsado oo maxaan ku dhahay dadkii la soo doortay sidii adiga lagu soo doortay loo soo doortay ee xildhibaanada haya xasaanada lahaa inta loogu galo aqalkooda ay ciidanka boolisku maxaan ku dhahay sharci darro u maraanaad adigu ku amarto horta waxaad halkaad waxaan ku waxaad furtay waddo maanta madaxda qarankuna wax damaanad qaada haystaan ma jirto waayo haddii madaxda la dhowri waayo oo ninka madaxda ninka booliska aad si qaldan ugu soo dirto xataa adigan damaanad qaad haysan halkaana waxaad lumisay damaanad qaadkii ay lahayd dadka xasaanada laheed adigu ugu horeysa albaabkaana cidda isku jabisay waa adiga waxaanay gaari doontaa cid kasta oo damaanad qaadka aad meesha ka saartay cid walba way taaban doontaa saraakiishay taaban doontaa baarlamaankay taaban doontaa wasiiraday taaban doontaa adiga aqalkaa kugu soo geli doontaa ka hortag baan ku leeyahay taas waa adigu sharci darro adiga gurigaaga kugu timaada ha u hursoodin dalka oo ka waantow in sharci darro loo maro dadka xasaanada lehee adiga oo kalaa qolada baarlamaanka waxaan ku dhaafayaa cabdirasaaq khaliif iyo shirgudoonka maxaan ku dhahay golaha sida aanu labada xusbi u difaacayno si kab weyn oo labanlaabkeeda baanu u difaacaynaa cidda taabata ama wax ka sheegtaana ama maxaan ku dhahay xaqirta ama halkiisa ugu tagtaana ha ogaato inaanu uga soo horraynayno kuwa aanu anu ka hadlayna ee annaga beesha halka fadhida ka dhashay wuu nagaga sii weeye wuu nagaga culusi qodobka kalean ka hadlaya wax weeye reer somalilan iyo reer sheekh isxaaq hays weydiiyaan lix iyo labaatan xubnood oo baarlamaana ayaanu ku leenahay golihii baarlamaanka ee soo baxay bal waxay isweydiisaan waxaa hunguri nooga geli waayey inaanu shirgudoonka doonanno waa go'aan aanu gaadhnay waxaa isweydiisaan waxa aanu xusbiyadii gacanta aanu ku haynay wixii musharaxnimo lagu helayay mooyaane wixii kale ee maxaan kuray guddoomiyaal iyo wixii la midka ahaa qaarna aanu u wareejinay qaarna aanu u wareejin doonno waa go'aan aanu gaadhnay riwaayad dambe oo tigir loo goosanayaa ma jirto way dhammaatay waxaa maaweeladii u dambaysay ama riwaayaddii u dambaysay tigirada loo goostay waxay ahayd saddex beelood baynu nahay inta waaweyno halka laba isu raacda codku maraya war waanu fulinay tii waanu fulinay mar haddaanu tii fulinay waa riwaayaddii u dambaysaanu tigir u goosanno walaa urur dambaanu furanaynaa walaa xusbi dambaa la furayaa walaa wax dambaa sii soconaya walaa cid dambaa cid maxaan kuahay ku soo taambaabaysa halkaa go'aanka aanu qaadanay reer somalilan hoos ha u eegaan weliba beesha madaxweynuhu ka soo jeedo ee soddonkii sane ee dalku jiray sagaal iyo labaatan ka mid a ama siddeed iyo labaatan ka mid a guddida fulinta ee madaxtooyada uun ka midka ahaa maray ku-xigeen ka ahayeen iyo maray madaxweyne ka ahaayeenba inta badanna aa beesha halkan fadhida ay sababta u ahayd si gaara haysu sii weydiisa baan leenay qodobka waa go'aan aanu gaadhnay waa go'aan aan ku soo afjarayno riwaayadda somalilan ka socota taana taasaan kaga baxayaan aan maxaan ku lahay kusoo gebagabaynaya hadalka waan badiyey kolley cid badan baa dee hadalka iga dambayn doonta ama maxaan ku dhahay boqoradaa iga dambayn doona anigu intaan kaga baxayaa waxa weeyaan war somalilan haddii la wada dhowran waayo cidda gacanta ku haysun bay eeddeeda iyo xumaanteeda wixii ka yimaadaa raaci doonta go'aankaasina meel buu naga yaalaa wax dambe oo dib laysugu noqnoqon iyo riwaayad dambe oo laysku maaweelinayaana ma jirtee waxaas way soo dhammaatay ha laga taxadiro waxa dalka ka socda cabdirasaaq khaliif iyo beesha uu ka soo jeeda iyo shakhsiyaddiisana si gaara baanu difaacaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa lagu celinaynaa dibna ha laysaga taaga baanu leenaa yaan lagu kadsoomin oo loo qaadanayn inuu siyaabo qaldan yaan loo fakerin oo xisaab qaldan laysku dhufsanin qodobka madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweynaha tahay shan sannadood baa lagu doortay sannad xala baa ku hadhay inta ku hadhay cimrigaa inta kaaga hadhay ceebaha ku sabatooyin waxaan kale ku leeyahay weliba dhidar xabaalo qodaa qudhan buu uga dhaadhacaa haddaad halkaa ku susta qudhan baad uga dhaadhici doontaa madaxweyne intaasaan kaaga tegaya
doorashada sideedii ku qabo dastuurka raa kor ciyaari halku ninki kala ha jeelbad ka ila dastuurka bad ku ciyaaraysa adiguna intaas aan ku leeyahay golaha wasiirada een deorte eeb milihiidina oo shaqada la idin kariyay baa isliidin haday idan sida madaxweynuhu ilaahay u shaqeyn laakiin ilaahay idin eri maayee cadaaladda nabtiina cadaaladda u sheega oo meel walba isla taagna xukuumadda aan ka tiri baraad ka tagaysaa shacabaad wasiirahayd maantana shicibaad noqon doonta waxaan leeyahay golihii wasiiradow ka taliya danta soomaaliland ka talinaya danta dastuurka lagu burburinayo oo kula talinina madaxweynaha waxaan soconaynin taana golaha wasiiradaan leeyahay een qodobka aan kaga ku gabagabeynayo waxa weeyaan beesha garxaj een inkastoo aanu dimuqraadiyadda qaadanay oo xisbiyadu dimuqraadiyadda ay ku dhisan yihiin haddana waa ogtiino xisbi kastaba waxa taageera reerku ka soo jeedo garxaj laba xisbi buu leeyahay inta uu liisanku ka dhacayana way yeelanayaan een ninka reerka ninka garxajiska ee burburay iyo labada xisbi ee doonaya in hadhow loo taageero wallaahi inaanay ku suroobin ama dastuur yaro ama gacanta ku soo qaado ama kitaab ku soo qaado garxaaj labada xisbiba ayuu ku kala doofaysan yahay kuwaasay taageerayaan iyagay la shaqaynayaan ragga maalin walba soo fadhiisanaya een miidiyaha ee odhanaya ururada la furo urur lagu furayaa ma jirto nin garxaaj soo een waxaan mahadnaqaya beesha habar jecle ee isku duuban ee ka xun een nabadgelyo la'aanta uu madaxweynuhu soo ridayo ee mar walba uu golaha ku baabinayo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa meel wacan bay taagan yihiin waa kuwa hadlay waa kuwa mowqifkooda caddeeyey een waxaan kaloo aan leeyahay oon mar labaad xukuumadda ku celinaya golaha een baarlamaanka xukuumaday ha u arki inay golaha ay wasiirada yihiin ma aha golahaas waa golaha shicibku soo doortay soomaalilan oo dhan matela dan gaara ma yeelayno doorashaanu diyaar u nahay een gacan kayugaan ku jiraa haddii aad kayuga baabiiso way baaba'aysaa taad ku fadhidaa waxaanu leenahay ninka meesha jooga ee ku dayga wada ee kororsiimada doonaya ee ka ambaday dariiqu u mari lahaa waxaanu leenahay ee sidaa doonta yeel ku odhan mayna waxaadaa maanta yeel ku soco ku soco waxaad ka heshaan waxba ha naga siin isaga intaas baan leeyahay waxaa kaloo aan ku darayaa afar iyo sagaashankii dowladdii ka dhalatay halkan markii dalka la soo galay ninkii xoreysta ee cabdiraxmaan axmed cali tuur raggii lahaa dowlad tuurli noo talin mayso dagaal sokeeyana waa lagama maarmaan haddaad istidhaahdo sidii baa kuu suurogeli oo kabahaad kala bixi cabdiraxmaan cirana oo dabeetana ururadaad ku furasaayo isaguna wuu ku daawan doonaayo dulqaadku waa doqoniimo hadday kuu suurogeliso kadaa ku odhan mayna ku socaan ku leeyahay waxaa kaloon kuu sheegayaa oo runtii idii sheegayaa cabdiraxmaan axmed cali tuur erboodkii magiciisa lagu qori lahaa waad og tahay waxaad ku qorteen oo annaguna daawananeen ku sayaxanno waxaanu ku leenahay way xasuusan yihiin raggii cabdiraxmaan tuur wixii ku sameeyeyna waanu ognahay lama xoqo arrimaha qaar nabarada qaar lama xoqo waxaanu leenahay hana xasuusinina oo dhibaatada dalka ha laga daayo laakiin kadaa ku odhan maaye ku soco waxay ka dhasha waxay aad ka heshana waxba ha naga siinin intaa markaan dhaafo waxaan aad iyo aada u hambalyeenayaa beelweyntii samaroon ee ka hadlasay boorame ee u hadlasay sida qiimaha leh ee laha jeclada leh iyagana aad iyo aad baan u hambalyeenayaa waxaan hambalyeenayaa oo kale
dhalinyaradii iyo haweenkii garxajis ee ka hadlaya gobolka Togdheer magaalada Burco oo ka saaray 4 sanadood oo uu haystay dhinka meesha jooga taariikhda ka saaray iyagana waxaan leeyahay magaciin ha jiro sharaf baa leedina ciisi iyo sharaf baa diin rajaynaya baan leeyahay iyagana waxa kaloon hambalyeynaya qoladii ceergaaba ka hadlasay ee garxajis ee u hadlasay magacii garxajis ee noolaa ku hadlasay ayagana waxaan leeyahay hambalyo waanu la qabnaa waxa ay ku hadleen waanu la qabnaa shirkan jaraydeenu qabarana odayaashu waxay ku hadleen waanu la qabnaa dhammaantood waanu isku raacsanahay tigidhkaas wuu noo go'an yahay kolba sidaad jeclaata adigu waanu kula wadanaa noocaa doonta qaado waxba cidnaha ka siinin ayaanu ku leenahay waxa kale uu sheegayaa beelweynta garxajis nimanka daaha dabadiisa ku jira ee garxajis ee la urura noofur ee boqol jirada ah ee wada asaasaqay dhibaatadaa u geysateen garxajis baa weli uu la xoqanayaa maantana inaad tu kale ugu dartaan wallaahi baanu idinka yeelayn garxajis oo billaahi idinka yeelayn ee tashadoo sidaa isku qari lahayd ee falowgeed qabta wallaahi baan la idinka xishoonahayn oo dib la idinka xishoonayn waxa laala wax ka jiraana ma jiro urur la furayaana ma jiro urur lagu furayaana ma jirto xageed keenaysaa yaad u tagaysaa waa kuma ninka la imanaya ee garxajis dhex keenaya waxaanu raalli ka ahayn war garxajis waa kaa hadlaya rabitaankiisana waa kaa ku hadlaya hadalkaasina laaxin laga jari maayo dhallinyarada iyo waayeelka iyo qurbajooga iyo haweenka dhammaantood waxaan leeyahay ilaashada waa laydinku soo duulay sharafkiina iyo cirdigiina lagu soo duulay sidaa u ilaashan lahaydeen u difaacan lahaydeen falowgeed qabta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ororta ururadu marka horen bay xidhnaayeen ma sharci xidhay oo lagu xayiray baa jiray ururada dad badan baan arkay oo ururadii hala furadahaya ururadu marka hore may xayirayna sharcigii soomaalilan u yaala bay ahayd oo 10 nambar baa la furay waqtigeedii hala gaadho laakiin doorashooyin baa ka horreeyay doorashooyinka la qabtay meesha taalade arrintani imika la leeyahay baarlamaan baa isku qabtayna arrin sharci baan ugu ma arka waxaanu arkaa beenguur caadiya waa la beenguuriya ujeeddo kalaa laga leeyahay ama madaxweynaha noqoto ama wasiir doolaalooda waxaanu xaq bowlahayn u tallaabo ha noqoto ama qaar baarlamaan oo intii laamida u soo baxaan sida ciyaala suuqa intii xarundooda ka soo baxaan suuqa ka hadlaan noqotee waa beenguur caadiya waa asqo dadka lala bartay adeerso danguuradii asqadu way dhammaatay waxaanu leenahay indhuhu danistaha bannaday burushay wiilkooda indhuhu danistaha bannaday burushay wiilkooda ee bilikta mooye lahayn waxu biniixaya bogsi baa ka muuqda oo hadday waxu biniixeene badweynada kacsani raad horay baadhayaan weliye waar hooy banjariyow shacbigi wuu baraarugayey booraan hadimo oo horu qadeen ha isku biimani maanta waxaas ma soconay adeer asqadi waa laga baxo way dhammaatay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.